ku fasanaya markaas la leeyahay social media mkii la soo digin naas kuna taleefan ay ku soo hadlayaa wuxuu leeyahay arinta waa la dejiyay Soomaali ee yey buun buuneynin ya hadana waxa ay iga sii daran ba 4 halka mid ah loo guurina la leeyahay gabadha 4 halka mid ah loo guurina haddii 4 tooda marka khalas 4 tooda ba iska heystaan way 3 kale markay xafada ugu imaadaan 4 tooda iska koraan way gabadha gabadhi xoolay noqotay markay wala naasinta dowladdu ku sheegay halka Puntland iyo nay een galmudug arinta wax ka qabta wax ka qabta gabadha yar oo mintida lala kor taagan yahay la leeyahay maaragtay ya foorarsa la leeyahay ya nacala kugu taale seexa seexa la leeyahay nacas kaleeda soo hadlaa maaragtay uu leeyahay een gabadha familya nahay hooyada wase gabadha haday walaashaa ahaan leetaa adiga ma yeelan walaashaa kula dhalatay haday ahaan leetaa ma yeelan adiga odayaal oo fadhiisti waa laga heshiin maxaa laga heshiinaa horeyaa kuwa in la dilo waa in la dilo dhaqsi ah in la dilo waa kow laga siiyo meedkood inaan waqti dhow aragna waa kuwa saga jaamintaan idi gabdhaha xoogaaya nacala ku taale iyaga iyo waxay yihiinba wanaa gabadha la xoogaa markaasaad leedahay yaa la bunbuneynin arrinta waa la bunbuneyn aan sheegtay weli waa la qaadqaadaya nacas yahow yaa markaasaad leedahay gabadha familia nahay saanaan nahay saanaan nahay war adiga kaali ma xishoonaysid ma xishoonaysid nin xishoonaya ma tidmi aan yahow inaa maaragtay taleefan aad soo qabsatid meesha aad soo dhex fadhiisatid oo idaacadaha aad lahadashid ood leedahay arrintaa sidii hore u dhacday babac kamarada weli gabadha laga soo duubaya walaashaa haddii saa loo qaawin lahaa saa uma hadli lahayn adiga nacas yahow marka waxaan ku dhihi lahaa raggaasiidi waa in si degdega gacanta lagu soo dhigaa gabadhaan xaqeeda waa in loo soo dhaceeyaa xaqeeda ha loo soo dhaceeyo gabadhaasiidi waxay jooga maaragtay galmudug iyo waxay jooga meesha maaragtay Puntland Puntland labadaas la hadlaya labadaasiidi dowladda way soo dhex gasho waxaa la dhahay lagu laa faraha ka qaada kaali marka iyaga isku taliya bay marka dadka meesha jooga iyaga isku taliya dowladda faraha ka qaada leen kana xildhibaana dhali kana ugaasa dhalay marka caruurti ugaasiinta iyo xildhibaaninta waxay rabaan inay sameeyaan gabdhiya kufsanayaan markaas la leeyahay haddana waa lagu darayaa wariyada hooy aha aqli ma ahane aqli isku yeela nacsiin yahay aqli isku yeela gabadha xaqeeda maaragtay Soomaaliya ay kulligeen wada qayliya u qayliya maanta gabadhaasiyada la kufsaday waa gabar walaashiina waa gabar Soomaaliyeed waa gabar laa ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah ku dhalatay waa gabar islaan ah qof walbo islaan ahna waxaaneydi ma qaadanay mana yeelay mana yeeli doono xaqeedu waa in loo qeyliyaa qof walba xaqeedu waa inuu u qeyliyaa waa in kor loo istaagaa waa in loo gurmadaa waa in wax loo qabtaa maskiintaasiidi waa in la caawiyaa marka waxaan idin sheegi lahaa nacasiintaasiidi gabdhaha kufsanayana oo haddana kaamirooyinka ka soo duubaayo nacasiintaas oo kaleetana soomaalida ha laga safeeyo ha laga safeeyo hadduu waxaa la leeyahay xor waay meelahay socdaan nacaskan mar walba soo hadlaayana maaragtay waxaan ku dhihi lahaa nacas yahow hadday walaashaa ahaan lahayd mise la kufsan lahaa mise gabadhaadi ahaan lahayd saa ma dhihi laheen ma fahantina marka nacas yahow waxaan ku dhihi lahaa adigana meeshaad aad ka dili lahayd aad raggaasiidi maaragtay aad qori u qaadan lahayd aad kala dagaali lahayd aad leedahay waa la xali waraa lacagta lagu sii maaragtay gabadha sharafteeda wax yar qaata uma dhiganto nacas yahow marka waxaan ku dhihi lahaa mar dambe maaragtay sidaas oo kale taa u soo hadlin alla tullaa calayk saqa jaan yahow adigoo kaleeta wallaahi in lagu goora aad istaahishaa adiga iyo nay xoolaha tahay cune kuwa kaleetana maaragtay iyagana sidoo kaleeta iyagana in kow laga siiyo waaye maxkamadda Puntland in lasoo saaro mise galmudug in lasoo saaro mise maxkamadda familiga gabadha ay ka dhasheen waa inay maxkamad soo saartaan waa inay kow ka siiyaan waa inay dilaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan maqla dhowaan kuwa geeradooda waanu kala wada meesha